shirkadda shidaalka ee Ocean Petroleum ayaa bariga magaalada Boosaaso ka dhisatay haamo weyn oo lagu kaydin doono shidaalka, kuwaas oo loo dhisay qaab casri ah. Haamahan ayaa u kala baxa kuwa lagu kaydiyo shidaalka iyo kuwa lagu sifeeyo, waana markii ugu horreysay oo meel lagu kaydiyo shidaalka isticmaalaan bulshadu laga hirgeliyay Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Daafurka kaydkan haamaha shidaalka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Isimo, iyo madaxda shirkadda Ocean Petroleum Maxamuud Cali Cismaan oo ah mas-uuliyiinta shirkadda, ayaa sharaxaya muddada ay wadeen dhismaha haamahan. Mashruucan waxaan wadnay muddo 2 sano ah. Arrimo badan iyo hawlo badan baa naga soo qabsaday, hase ahaatee ugu dambeyn Ilaahay waa noo dhameeyey. Insha Allah, mashruucani wuxuu ka kooban yahay waa shidaal ka baasatigiisuna waa 15,000 oo tan. Muddo yar kadib waxaanu bilaabaynaa pipeline-kii oo dhulkii uu bannaan yahay. Haddana aanu jecel lahay madaxweynuhu inuu maanta nala dhagax dhigo. Pipeline-kuna waxa weeye waa hawl taagan, waa ogtihiin dekadeennu way yar tahay, waxay maraakiibtu ku soo xirtaan waa hal boos. In culayska la kala dhimo baanu ugu talagalay, maadaama marar badan aanu galay demarage, dadka ganacsatada oo kale oo maraakiibta keenaana ay sidayada u dhiban yihiin. Waxaanu ku dadaalaynaa annaga iyo ganacsato kale oo hadda hawlaha shidaalka wadaaba inaanu iska kaashanno oo aanu samayno pipeline oo wixii maraakiib taangara oo shidaal wada ay halkaas soo mariyaan. Gudoomiyaha gobolka Bari iyo wasiirka tamarta iyo macdanta ee Puntland ayaa u mahadceliyay shirkaddii ku dhiiratay dhisidda haamahan lagu kaydinayo shidaalka ay bulshadu isticmaasho. Madaxweyne Mukhtar, waxaan ka nahay Maxamuud inuu yahay nin jecel inuu dalkiisa waxgeliyo mar walba. Anagu Dubay baan wada joognay, runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana mudan yahay. Waxaan kaloo madaxweyne aan soo jeedinaynaa in la guddoonsiiyo shahaado sharafyo cid kasta oo dalkan hanti gelisa. Waxaan uga mahadcelinayaa maalgeliyayaashii iyo mulkiilayaasha iskale shirkaddan, waxay qabteen wax loo baahnaa. Waana waxyaabaha uu madaxweynuhu u aasaasay wasaaraddan aan wasiirka ka ahay oo cusub, wasaaradda tamarta, inay dhiiri geliso khidmaadna u samayso mashaariicda noocan ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan qof walba oo deegaanada Puntland ku soo kordhinaya horumar, waxaana uu mahadceliyay madaxda shirkaddan oo ku dhiiraday in ay dhisaan meel lagu kaydiyo shidaalka ay bulshadu isticmaasho. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa milkiilayaasha shirkaddan oo qaatay go'aan geesinimo leh, ganacsiguna waa geesinimadaas iyo qofka ku hormara mashaariicda noocan oo kaleeta ah. Waana rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonto dalka iyo horumarkiisa. Waan u duceynaynaa inuu Ilaahay shirkaddan uu hana qaadsiiyo oo ay noqoto mid taaba gasho, danihii laga lahaana laga helo. Waxaana rajaynayaa dowladdu, qeybaheeda kala duwan, wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba inay aad ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya, dhiirigeliyaan, shuruucda u baahan yihiin u sahlaan, caqabaad aan lagu noqonin. Intaasaan insha Allah mar walbana farayaa, haddana aan u sheegayaa. Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa dhagax dhigay halka laga dhisayo dhuunta loogu talagalay in shidaalka lagaga soo jiido markabka badda taagan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.